application ka casiga ee Golis app waa ay ku dhameystiray yihiin oo akeelayso adeegyada shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxa akeelaysa waa ka furan karta application ka Golis app adeegyadan kala ah arday kaab murwa kaab kobciye suuq geyn kumee gaarahay iyo adeega kayd Golis app waxa ku dhex isticmaali karta adeega suuq geyn oo ah adeeg kuu sahlaya inaad ka iibsan karto wax kasta oo aad u baahan tahay sida gawaarida guryaha electronicska iyo wixii la mid ah Golis app waxa ku dhaxlisan kartaa hadii book ama bin uu ka galo telefoonkaaga sidoo kale Golis app waxa ku gadan kartaa xirmooyin kala ah internetka iyo dadqadaha bundle iyo package kaba waxaan macmiil Golis app ku dhex sameyn kartaa qiimeyn sida lagu adeegay adigoo lagu siinayo ratings ama dibco application ka casriga ee Golis app waxa uu ku fududeynayaa inaad si toos ah ula xiriirto qaybta qancinta macaamiisha customer care service ka haddaba si aad u isticmaasho ulana soo degto application ka casriga ee Golis app ugu horeyn booqo Play Store ka ama App Store ka mobile-kaaga kadibna ku qor ama ku raadi Golis app dabadeedna raac tallaabooyinkan si aad u isticmaasho ama iskaga diiwaangeliso Golis app geli nambarkaaga Golis kadibna geli pinka ku soo dhacay Golis Telecom.